fakka manta inna hagaaye manta inna hagaaye halkaas oo maanta aynu ku daafurayno waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 120kii maalmood ee ugu horeeyay. Waxqabadkaas waxa uu ka bilaabmayaa 13kii bishii December ee sanadkii 2012kii oo ahayd markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada waddanka la wareegtay. Waxaana uu ku dhammaanayaa 12ka bisha April 2018 oo maanta ku beegan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan martida ka soo qayb gashay xaflada lagu daafurayo waxqabadka xukuumadda 120ka maalmood. Waxqabadka xukuumadda 120ka maalmood waxaa lagu soo ururiyey barnaamij haddii ay baydmo caawa ka bixi doona guud ahaanba telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ee dalka ka hawlgala. Halkaas baa barnaamijka oo dhammaystiran lagala socon doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cali Maxamed Cali si uu kelmadda ku haboon halkan ugu yiraahdo. Kaambeynka madaxweynuhu iyo xisbiga kulmiye waxay ku soo galeen siyaasad iyo barnaamij ay horan ugu ballanqaadeen. Kaambeynka intuu socdayna ay ku socdeen oo meel kasta ay ka sheegi jireen. Hadii goorna waxaa lagu qiyaasaa wax kasta intooda yar hadday noqoto marka laydin leeyahay 150 ayaa dadka caynkaas yiri dadku dhalaba tiriyey waxa weeye sample baa la soo qaataa in kooban baa la soo qaataa intaas ayaa laga qiyaastaa 120 maalmood waxay ku qiyaasaysaa oo inoo qiyaasaysaa qofka muwaadinka u qiyaasaysaa in uu arko geeddi socodkii lagu soo galay ololaha iyo kaambeynka oo siyaasadda xisbiga ahayd inuu wadadii rasmiga ahayd uu saaran yahay 120 maalmood aynu soo dhaafnayna waxaa la gaadhay oo la xaqiijiyey natiijooyin aad iyo aad u fiican oo aan saameyn keliya dadkeenna iyo dalkeenna ee saameeya dowlado fara badan oo dariska ah oo saameeya caalamka oo dhan. Waxaana ka mid ah saameynta aynu ku keenay in muxuu ahaa ay noqoto siyaasadda madaxweynaha iyo dowladdiisu ay noqoto mid dowladaha qaarkoodna gelisa warwar aan sal lahayn, dowladaha qaarkoodna ay ku farxaan. Run ahaantiina kaambeynka markii laga soo baxay ummaddeenna oo kala qaybsanay ay noqotay 120 maalmood aad iyo aad dadkii isugu soo dhaweysay waddadii aynu soconnayna ina saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu daawad yaal u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cali Maxamed Cali. Markana si munaasabada inoogu daafuray isla markaasna u shaaciyay waxqabadka 120ka maalmood ee xukuumadda Soomaaliland waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan.
عبد الله فرح قريب رواقه ما أنت وحي كبر وحده بقول إياه لبعضن كي معلومات أي دولة وهو جامين يو بدحوينها كمورة الصومالان مدنى موسى بيحي عبدي وأس دلاري اسمه هذا أما هو صومك عابي وحاني أطه يسيرو شيء أجاسمه توصاله لقى قاتو وحي أي قبطي مستقبل كان لقول حساب تمكرو هدي أي أفر بلاد أما بقول يلا باتن كان معلومات أي قبطي أنت وحد كل حسابك حساب سم حساب تمكرتها هذا قف تهاي دونين أجادو كيد سعد كدولة ده إن أي سنة كينا أنت قبنا كرتو لبدي سنوات أي أنت قبنا كرتو سد حسنوات أنت قبنا كرتو أثر كا كلا كان غادي كرتو ما أنت وحن إعلامنا إن لسو دياريي وحقبتكي حكومة دا بقول إيا لباتنكي مالمودي أهري أي جرتي عاوة دي إي بيلا أيا لغا باهن دونا دمان تيفية دا دالكا جمهورية دا سومالي لاند كهول غلا هاوغو هرية كغلا غوبالا دا iyo degmooyinka dadka aan gaarin ama aan xaleelin waxa la gaarsiinaya oo ay akhrisan karaan wargeyska loo yaqaan helaadshe oo isaguna dhamaan inta aad ku arki doontaan TV-ga lagu soo koobay oo ay ku qoran tahay dhamaan waa la gaarsiin doona degmooyinka iyo waaxyaha dalku ka kooban yahay maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya dawladdu hawsheedii ama waxqabadkeedu uu dhaqaaqay tii hore waxa ahayd tirtirsi gelin iyo ishabayn iyo isguubaabin hadda waxa ay dawladdu bilaawday shaqadeedii rasmiga ahayd dhankasta oo ay tahayba barnaamijkaasi wuxuu socon doonaa in aan saacad dhamayn sidaa daraadeed waxaan idin ku ballan qaadaynaa wasaaradaha ay halka ku jirina micnaheedu maaha wax maayn qaban waxa weeye barnaamijkeena daba socon doona ayaa laydi ku soo gudbin doonaa sidaasi daraadeed waxaa laydi ka filayaa ama dadweynaha soo reer Soomaaliland laga filayaa in ay sidaasi ula socdaan dawladooda ula xisaabtamaan la socdaan toosiyaan dhaliisho waa inay ahaataa dhaliil toosin leh ee aanay noqon tu wax duminaysa ama wax burburinaysa dawladdu waxay ka kooban tahay dad dadkuna waa bilaadmi oo khaldami kara marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay oo maanta laga bilaabo idin leeyahay dawladdu way dhaqaaqday shaqadeedina way soconaysaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad buu daawaday yaluma hadsan yahay wasiirka wasaaradda horfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax Gurib Barwaaqo oo daafurayay wax qabadka 120 ka maalmood ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku ekeyd markan daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijka laga diyaariyay wax qabadka ama lagu soo koobay wax qabadka 120 ka maalmood ee xukuumadda cusub ee Soomaaliland waana kan barnaamijkii daawashoonaagsa passport somal ha ku daran passport aan lug soo gali karo wadanka gacan ku dhiglayaash qof qof ahlan u xuddilay laba mooyane intii kala ciidamadeena police ku guuleysteen miisaaniyadeenu miisaaniyadii hore to waxay dheer tahay qolkiiba 3
هدي لي سوق يجي قالوا يا فرت يعني وقت وبسياشة ما أنت وده كوش قاعد يقول لي أنت هالكامي قاعد هل مليون يسجل بقول يلحي على بعضهم كن أو دولار أي جلنا سبوقك تعرضه وحكم برضه شق أي صوب أن أنا ذن هؤلاء إياه قبلها أقويان كه كارم جار الله حرو وحن وحق أبين ناي لحكم يسجل بقول يسجلش يستد كويس أو بركة يا رب بقولي الله باتن مع الموضوع يلا يجتوجا مركي ومسؤولية دلوريجي مدحوينها سومالي لان مدن موسى بيح عدي يسلام مركزنا ويج مضي حبناها قوليه سوى السير هذا مركي ومجعابي كدي بيا مدحوينا بيحي وحقوليه سوى السير هذا لما أن تود بكورنا قانس ويدارسيا وحوقف راي مجالد هرجيسا هالك صويجي يا خبرك لدواني أي مع المكلة فجوريين واجبات كساران يقاب كاي وتشه لهاين sida ugu habsameeda fiican waxaan halkaas lagu kala qaatay isfaham ku saabsan waajibaadka xukuumadda laga rabo inay fuliso 120 ka maalmood ee ugu horeeyay xukunkeeda sida uu xiligaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay xukuumadiisa dadka waxa inuu balan qaado balama waaweyn baynu qaadnay inuu wax isku kulmiyo barnaamij ruux badan oo dadku aaminaan baynu sameyn waxaan rabaa in barnaamijkii la furfuro ilaa uu koobnaayo oo wasiix 23 ka wasaaradood mid waliba qorsheheedi la baxdo oo ay u sameeyso sanad 6 bilood ah 3 bilood ah qorshaha ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDB 2 waxaynu u baahanahay qol iyo 20 ka xishay hore maxaynu qaban karaa ee runa Dr. Saad Cali Shire wasiirka amniga dibadda ee Soomaaliland ayaa sheegay kulankaasi wasiiradu ay isugu yimaadeen inay ahayd markii ugu horeysay ee Soomaaliland uu ka dhaco taasina ay sababtay wasiiradu inay isla jaan qaadaan waxay markii ugu horeysay ee saaso kale wasiiradu isugu yimaadaan wax badan la faraqay waxyaabaha wadanka maanta hor yaala iyo mudnaanta sa loo kala seenayo heshiisna la galay waxna laga soo kala qaatay ee waxaanu sameeyay isbeddel fara badan xagga wasaaradda marka runtii waxyaabo fara badan oo aanu isleenahay waxay keenin doonaan tayeen la tayeeyo wasaaradda oo la xiriira ballantii maanta meeshan ka soo qaadanay ahayd dib u habayn lagu sameeyo wasaaradda iyo istaraatiijiyadeeda Dr. Saad waxa uu sidoo kale sheegay diblomaasi ahaan Soomaaliland inay kor u kac sameysay wasaaradda amniga dibadduna ay ka shaqeysay safarro soo dhaweyn sala laha oo madaxweynaha Soomaaliland uu ku tagay dalalka dariska ah ee Djibouti iyo Ethiopia madaxweynuhu saddex safar buu galay oo dibadda kii uu horeeyay Djibouti kii Addis Ababa iyo kan Imaaraadka saddexda uu galay kii Djibouti waa dogay oo shirkii uu safarkii uu horeeyay madaxweynaha si fiican ma nala qaabilay horta markii aan uga mahadceliyo Ismaaciil Umar Geeli iyo dawladdii wanaagsan ee noo qaabileen kii Ethiopia waa dogay si loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Kaabid Casba saddexda loo dhigay runtii si wanaagsan ma xalay waa loogu soo dhaweeyay waxa aan runtii ku muujinayaa halkii Soomaaliland ay ka taagantahay gobolka sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland waxa uu booqasho rasmi ah oo maalmo qaadatay uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta oo mashruuc si weyn looga hadalhayo geeska Afrika ku maal gelinaya dekedda Berbera safarka ugu dambeeyay madaxweynuhu ku tagay Imaaraadka safar buu runtii si fiican u milgareeyay loogu soo dhaweeyay wax badanna waa laga wada hadlay oo la xiriiray danaha labada dal runtii waxyaabaha la qabtay markaad eegto waxay ahaayeen runtii 120 fasho aad iyo aad mashquul aanu ahayn dawladda Soomaaliland ayaa waxay ku guuleysatay in dawladda Imaaraadka Carabta oo kamid ah kuwa ugu dhaqaalaha iyo saameynta badan dalalka khaliijka Carabta inay aqbasho in baasaboorka Soomaaliland ay muwaadiniinta Soomaaliland ku tagaan waddankeeda arrinka baasaboorka runtii wuxuu la xiriiray heshiisyada hore ee galay oo ay kamid ahaayeen inay u fududeeyaan suuqa shaqada dhalinyaradeena bil aamalka maanta dawladda madaxweynuhu tagana waxay qodobkaas kamid ah qodobadii uu kala hadlay ka codsaday marka hadda codsigii waa laga soo wala soo ajiibay amniga gacanta ku haya baasaboorada waxaa lagu wargeliyay in baasaboorka Soomaaliland ay ku daraan baasaboorada lagu soo gali karo waddanka marka imka farsamadii ayaa socota dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka waxaa lagu tilmaamaa sirta kaliya ee Soomaaliland ay ku kasbatay indhaha caalamka oo dunidana ay ku amaantay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqti kooban xafiisida joogtay waxay isku dubariday waajibaadka kaga aadan geedi socodka doorashada xukuumadda qaybteedii waa ka diyaar miisaaniyadana waa loogu daray
إن شاء الله سعطبة دور الشذي هرنا آديات بحكومة وقيب كشيء كان آديات وقيب قريب دون تها مدحوينه لو شرب الله شري جديد محل دور شو ينكا يجون برنامج كودي ويسكود بخيتين وحرتشين محل هذا دير بحياشة يساحي بدن عالمجو يعني سيء وقيب قيب قادم شنو وقيب قاتان واستدعنا ينقول عدد دور شو ونعكسه وحراح لنا نبت قليلة جودها وهم يش أو كفر عمه هرمركد مانتي waxaa si joogta ah laamaha amniga iyo saraakiisha degmooyinka iyo goboladu ay sameeyeen talaabooyin lagu soo qabtay mukhaadaraad gacan ku dhiglayaal dilal geystay iyo muhaajiriin sharci darro ku soo galay Soomaaliland doonayayna inay ka sii gudbaan iyadoo gacanta kalena lagu hayay socodsiinta nidaamka dawladnimada dhalinyaro nabadgelyo darro ka sameeyneysa magaalooyinka waaweyn mindiga isku leeyneysa mukhaadaraadki magaalooyinka aad iyo aad ugu isticmaalaysa taasna ciidanka booliisku dhamaan gobolada dalkoodan uu ka hirgeliyay inay talaabo xoog leh ay ka qaadaan saldhig booliis oo gadbalaad loo sameeyay waxa kale oo la qabtay khamri aad iyo aad u fara badan oo lagu qabtay gobolka Sool gobolka Sanaag gobolka Togdheer gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Boorama iyo Gabeel intaba khamrigaas oo la wada gubay gacan ku dhiglayaasha intii imika qof qof ahna wuxuu dilay oo todobaa laba mooyane intii kala ciidan madayna booliis way ku guuleysteen arintii nabadgelyada gobolka Saraar degmada Caynaba degmada Dareerweyne ee Eelafeen gobolka Sanaag degmada maxaan ku dhahdaayay ciidali oo shaqaaqo muddo dhowr dhex taagneed oo dhaawac iyo dhimashaba sababay waa la soo wada afjaray kii ciidali waa la soo afjaray kiderer weyni elfeena waa la soo afjaray ka caynabana waa la soo afjaray ki hore ee deegaanka sulku furteeda ambaqaadkii diina maxaan ku dhahday 120 casa lagu soo afjaray ee shaqaaqadii ka dhacday maxaan ku dhahday degmada Buuxoodle maxaan ku dhahday meesha la yiraahdo Gocon dhaale ee dulku ku dhacay maxaan ku dhahday waa lagu guuleystay in labadii cunna la kala raro xirbeegti arintooda gacanta ku qabataana ay hadda u fadhido oo isla deegaanka arimaha shaqaaqada nabadgelyada ee la soo afjaray si la hadlo waxa uga qayb galay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka Soomaaliland amnigii difaaca marka la eegana intii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi militaryga Soomaaliland waxa uu suura gashay inay gaaraan deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool halkan waxa jooga ciidanka qaranka jumada Soomaaliland oo gudanaya waajibkiisa qaran wali xuduudeena waxa aynu jira in ka badan 70 km wixii waajib dastuuriga uu nafaray constitution keenno wali masaafada inta leeg baynu ka xignaa oo daaqal kaga jira xuduudaheena dhulki Soomaaliland oo xuduud ka dhaweyn ana jooga maanta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama u joogaan mar walba ay u heegan kugu yihiin difaaca qaranka caafimaadku waa halbowlaha nolosha Dr. Hassan Ismaaciil Yuusuf wasiirka horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu sheegay in looga fadhiyay inay hawlgeliyaan 24 xarumood oo caafimaad oo dalka oo dhan ah balse waxa uu sheegay inay u qabsoontay inay hawlgeliyaan oo ay dhisaan dayactirna ku sameeyaan 24 xarumood oo caafimaad taasoo 100% konton ka badan intii laga filayay inuu fuliyo 120 maalmood gudahood 24kii MCH ee markii hore aniga qoshayaga ahaa COVID-19 ka shaqeysiina laakiin waxa yaranay si wanaaga inaannu COVID-19 MCH oo kale aanu ka shaqeysiin oo markii hore aan suucan fuli shaqeeyay wada shaqeeyay COVID-19 waxa ugu dambeeyay oo imka farta laga qaaday Cali Ciise meel ay raahdo oo gobolka Togdheer laakiin COVID-19 kale oo aan shaqeyn jirin ayaa ugu suugaan soo shaqeynay hadii la isu geeyo 24 yaani waqti MCH-du maanta wada ka shaqeynaya waligeed inta halka may gaarin waa Ilaahay mahadi muddada yar ee 120 cash gudaheeda waxyaab badan oo hoose way noo qabsameen waxa kale oo muhiim ah inuu noo hirgalay talaalkii ugu horeeyay aanu la kulanno oo ku soo bogmay 120 cash horeeyay
qorshaha kutalgalkii talaalka aanu bilowno bisha 10-keedii ee 2020 aanu dhamaaday wuxuu ahaa inaanu talaalo 1,100,000 oo caruur ah oo 10 jirka yar waxaanu gaadhnay caruurtii la talaalay 1,400,504 ilmood caruur ah waxa kale aanu qabray waxa kamid ahaa inaanu joojinay dawada TB-d lagu iibiyo suuqa waxa ayna garanayeen dawadaas inay mid tiisa haytay in kale in suuq la inaga iibiyo waa mamnuuc waa dambi qofkii lagu qabtay meesha lagu goobta lagu qabtay lagu iibinayaa waa mamnuuc waxaanu kala mamnuucnay lixda bilood ee ka soo socda inaan la furi karin lana dhisi karin goob caafimaad oo gaar loo leeyahay aqoon la'aani waa iftiin la'aane tacliintu waxay ka mid tahay meelaha culayska la saaray ee loo hawlgalay hadaba maxaa ka hirgalay ee hore looga dhaqaaqay halkii hore professor yaasin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee somaliland ayaa muujinaya waxbarashada arrimaha uga hirgalay waxaana ka uga in xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay damaanad qaaday in arday kasta uu lacag la'aan ku heli doono buugaagta waxbarashada sidoo kale xukuumadda ay go'aamisay sanduuq la yiraahdo shaqada qaranka kaas oo sahli kara in ardayda dugsiyada sare soo dhameysta lagu faafiyo dalka oo dhan si ay tacliinta ugu gudbiyaan jiilalka soo kacaya dawladdu waxay ku talaabsatay in ay maal geliso agabka iyo qalabka wax lagu barto in dawladdu lacag 1,926,000 oo dollar ah ay gelinayso bugaagta ardadu wax ku barato ama wax looga dhigo dawladdu markaa waxay garatay inay maaliyad xoog la geliso oo miisaaniyadeeda qayb weyn oo ka mid ah ay arrintaa ku kharash garayso oo lacag 2 million oo dollar ku dhow arday walba 7 buug ayaa loo iibinayaa guud ahaan marka la isu geeyo waxay noqonaysaa 1,420,000 oo buug lacagta ku baxaysaana lacag 2 million oo dollar ku dhow ayay noqonaysaa kan magaalada Hargeysa waxaa iskuul weyn baa dhismihiisa ka socdaa oo qayb dhamaatay qaybtii kalena aan rajaynayna inaan dhaqso u dhameyno oo iskuul ugu yaraan 200 oo macalin markii walba lagu tababaro manhajki waa noo diyaar oo dadkii tababari lahaa macalimiintu iyaguna waa noo diyaarsan yihiin biyuhu waa nolosha koowaad ee dadka iyo dunyada la'aantoodna aanay rafaad ka baxaynin noloshu sidaasi awgeed salaamaan yuusuf cali koore wasiirka horumarinta biyaha in 9 ceel ay ka hirgeliyeen magaalada xeebada berbera ee gobolka saaxil sidoo kalena gacanta dawladda ay ku soo celiyeen maamulka biyaha ee wadanka oo dhan taasoo ay dheer tahay in la furay dugsi lagu barto farsamada biyaha waxaanu berbera ka sameynay waqtigii aanu joognay 9 ceel baanu isaga daba geynay oo ah ceelashan la yiraahdo riigagu qodaan sababtaanu saa u yeelayna wax kale ma ahayne berberi waa meel kulul oo haddii biyo la waayo magaalada laga qaxayo waxaa dhammaaday iskuulkii farsamada gacanta ee biyaha ee ay ku baranayaan ardaydu hadday tahay matoorada hadday tahay balanbariska iyo tuubooyinka hadday tahay soolarka oo runtii aad iyo aad ugu muhiima biyaha wasaaradda maamusha bajetka hadda waanu ku daray hay-adana waa naga caawiya waana hadda waxaan umaleya gruubkii 3aad baa gelaya laakiin awel meel cidlaa bay fadhiyeen hadda laakiin iskuul aada u qurux badan ayaa la dhisay oo qalabkiisiina uu u dhan yahay annagoo ka duulaynaa buugga xisbiga siyaasadda wuxuu buuggu amrayaa in la sameeyo waaxda daraasaadka iyo dabagalka ilaha biyaha ee dalka islamarkaana xafiiskani midba waxaan ku dhawaaqay waaxda waana waax shaqaysa hadday tahay mid dhulka gudihiisa ku jirta iyo hadday tahay mid dibaddiisa qulqulaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda waa mid ka mid a wasaaradaha ugu miisaanka culus ee xukuumadda somaliland marka laga hadlayo waajibaadka ay ummadda u hayso haddaba maxaa la taaban karaa ee ka hirgalay shaqooyinkii hor yaalay wasaaradda maaliyadda ee ay ahayd in wax laga qabto gaar ahaan dhinaca miisaaniyadda shuruucda iyo wax ka beddelka nidaamka shaqada
waxaana arintaas sharaxaya Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland 420 kii ciisho qorshihiino qorsheysnaa in aanu gaarno 480 waa gaarnay wasaaradda maaliyadda markii aan imi qaabka wasaaradda maaliyaddu ay u taalo waxba ka bedelnay waxaan ku soo kordhinay labada waaxood ee ah waaxda shaqaalaha iyo waaxda shuruucda 520 kaasannana aanay lahayn wasaaradda maaliyaddu waaxda shuruucda sidoo kale 420 kii ciisho waxaanu qorsheysnaa inaan miisaaniyadda qaranka diyaarino 2018 ka taasoo muddadeedii muddo dhaaf ahayd alxamdulillaah waan dhameystirnay waan diyaarinay kulli baarlamaankana waa u gudbinay een oo miisaaniyadii magar in 2018 ka oo dhameystirnay miisaaniyadeenu miisaaniyadii hore ee 2018 ku miisaaniyadii hore ee 2017 ka to waxay dheer tahay 300 mashaariicda horumarineed ee miisaaniyadeena ku jira ee aan ahayn kharashaadka hawl socodsiinta waxay ka mid yihiin miisaaniyadeena 304.5 waa iskuulo waa cusbitaalo waa dhaaman biyood waa celal biyood waa wadooyin waa beero ee waxyaabaha ee miisaaniyadan waxa ku jira een korod aan u sameynay mushaharka ciidamada qaranka ee kala duwan oo ah 920 korod aan u sameynay macallimiinta oo isaguna 420 waxa ka mid ah inaan abuurnay inaan sameyno gelinka dambe la shaqeeyo waxay bilaabayaan labada doornimo ilaa 7 fiidnimo wadayaan taabka beeruhu waa talaabada ugu mudan ee ummaduhu ay kaga ciilbaxaan faqriga iyo gaajada shacabka Soomaaliland oo xilliyadii ugu dambeeyay ka cabanaya sicir barar iyo cunay yaraan baaxad leh ayaa dadku ay isweydiin karaan maxaa qorshe iyo talaabooyin uga hirgalay wasaaradda beeraha si loo wajaho cunay yaraanta loogana maarmo ku tiirsanaanta shixnadaha cunada ee dibadda laga soo dhoofiyo mudane Axmed Muumin Saad wasiirka horumarinta beeraha ayaa faahfaahinaya maadaama uu soo maray inta badan dhulka beeralayda ah dhulkeena hooyo la hagar baha wasaaradda beeruhu 420 ciisho waxaanu balan qaadnay waan ahaa inaanu sameyno ilaa 15,000 ilaa 16,000 imika waxay ka socotaa oodweyne iyo beer labadaba imika qodaalka ka socdaa waxaa la marayaa 100% bay qodaalku socdaa si lacag la'aanshe ugu qodayna waayo maanta Soomaaliland waxyaabaha imika wasaaradda intaan joogno qaso waxa ka mid ah waxaanu furnay kow xafiiskii ay wasaaradda beeruhu ku yeelan lahayd gobolka Gabile waxa iyadna igu xigtay xafiis ugu weynaa oo isaguna aan ka furnay magaalada Boorama oo iyadu wax soo saarka beeraha aanu doonayno gobolada Galbeedka oo iyaguna inta badan wax soo saarka ku caanbaxaya oo 420 ciisho waxqabadkeegu xilli noogu jiraa islaa runtii 420 maarmood wasiir walba qayb buu qaatay laakiin waxa Ilaahay maadiya intii aan qaatay iyo in ka badan ayaan qabtay beeraleydu sida ay u soo saaraan tacab wax ku oola wasaaradda beeruhu waxaa 420 maalmood gudahood beeralayda ay u qaybisay mashiinada beeraha lagu waraabiyo siirkii ay beeri lahaayeen iyo qodaalka beeraha oo saacado badan dawladdu ay ka caawisay waxa jiray meelaha gobolka saaxil ka mid ah oo iyaguna aanu siinay oo aanu ka caawinay dhinaca shidaalada runtii miisaaniyadda wasaaradda ma uguma jirin wax soo saar sanadkii hore waxay miisaaniyadda aad bay hoosaysay laakiin sanadkan waxay buugga kaga qoran tahay nabadgelyadu baa naga horeysa taasna waa alxamdulillaah ee baanu ku jirnaa miisaaniyaduna way korodhay waliba laban laab way miisaaniyadu sanadkan maanta haddaan cid kale ku filaan waayo raashinankan soo saarayo maxaabiista raashinku inaan soo saaro hadda kuriya inaan ciidamada raashinkooga 6 bilood ku filaado haddaan sanad ku filaan marka aniga iyo wasaaraddiiba mas-uuliyadda maanta runtii na saaray aad bay weyn tahay xoolaha iyo kaluunku waa khayraadka ugu ballaaran ee uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Soomaaliland taasina waxay ku muujinaysaa inay muhiim tahay in la daryeelo lana horumariyo awoodda ka faa'iidaysigooda haddaba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumaysigu maxay tallaabo qaaday 420 maalmood ee ay shaqeynaysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kaluumaysiga Yurub Abiib ayaa sheegtay in tallaabooyinka uu hirgalay inay ka mid tahay
iyadoo la mamnuucay maraakiibta shisheeye ee kaluunka ka gurta xeebaha Soomaaliland xoolahana ay talaaleen. Waxaan badda ka saarnay maraakiibtii iyo dooyihii sharci darrada ahaa badda xaalufinayay meel walba wax ka qaadanayay ayay waxay wasaaradda ku guuleysatay inay gebigoodaba ka saarto badda. Waxa aanu tallaabo ka qaadnay daaweynta iyo tallaalka xoolaha oo markaan u diraynay tiimam xoolaha talaala oo xaaladooda la socda gobollada Soomaaliland oo dhan. Waxaanu suurtagelinay in la sameeyo dhismaha deked lagu ballaadhinayo berbera oo islamarkaana kaluunka loo suurtageliyey. Dhismaha iyo qalabaynta suuqa kaluunka ee Burco ayaa isaga laftiisana gacanta lagu hayaa iminka gebagebo ku dhow. Dhismaha iyo qalabaynta xarunta baraf dhaliyaha ayaa iyada laftigeedu noo suurto gashay. Berbera isaguna iminka ka dhammaaday. Waxaa noo suuro galay 120 cisho dhismaha geerash lagu dayactirayo dooyaha berbera iyaga laftigooda iyo meelo kastoo kaluunku ka jiro sameyntooda. Waxa kaloo ay wasaaraddu ay bixisay 120 cisho aan joognay oo dadka shicibka iskaashatooyinka ka howlgala badaha khaasatan weliba gobolka Saaxil aanu ku wareejinay 7 dooyood oo ay xukuumaddu bixisay oo dadka iskaashatadii ay ku kaluumaysan doonaan laas qoray lughaya iyo buurmi oo iyaga laftigoodana laga furayo suuqii kaluunka halkaasoo la geeyay barf dhaliyaashoodii. Waxqabadka xukuumadda 120 cisho noo qabsoomay ayay ka mid yihiin waxyaalahaasoo dhan. Shacabweynaha reer Soomaaliland waxay aad uga warsugayaan arrimaha ku saabsan shidaal baarista iyo macdanaha Soomaaliland ay qaniga ku tahay. Wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu sheegay 120 maalmood gudahood inay soo dhamaystireen sahamintii shidaalka ay ka socotay gobolka Togdheer iyadoo ay ka soo baxeen calaamado rajo weyn muujinaya, iyadoo sidoo kalena ay bilaabeen sahaminta shidaalka ee gobolka Saaxil. Haddan macdantiyo shidaalka, haddan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Waaxda shidaalka waxaanu dhammaystirnay oo soo afjarnay shaqo aanu ugu nimi oo socotay oo ah sahaminta shidaalka ee gobollada Saraar, Togdheer, Daadmareed ilaa iyo gobolka Hawd. Mashruuca waanu soo dhammaystirnay baaritaankiisii hore. Waa la qaaday dhaatadii, waa la qaaday. Waxaynu sugaynaa in muddo dhowr bilood, 3-4 bilood gudahood lagu soo tarjumo wixii macluumaadka halkaa laga helay. Waxaa iyaduna aanu saxeexnay heshiis ah shidaal baaris ama sahamin shidaal laga bilaabay beriga berbera. Marka heshiiskii saxiixiisii iyo isafgaradkiisii iyo hawsha bilowgeedii intuba way hirgaleen. Shirkadaha bilaabay sahaminta sameeyey qaar ka midii dee way hadleen, jaraadiye qabteen, ay ku cadeynayaan in Soomaaliland dhowaan riig laga taagayo. Shirkadani waxay baaris ka samaysay Kurdistan, waqooyiga Ciraaq. Waxay leeyihiin wixii nooga muuqday Kurdistan baa nooga muuqda, calaamadihii baa nooga muuqda Soomaaliland. 6 mashruuc oo tamarta cusboonaata ama soolarka oo tamarta ay dhalinaysa marka la isu geeyo ay tahay 1,700,000 oo kilowatt baanu 6 magaalo laga hirgeliyey. Waxaa ka mid ah magaalooyinka Baran, Sheekh, Gebiley, Burco, Buuxoodle iyo Boorame. Soomaaliland iyadoo ay ka taagan tahay shaqo la'aan dhalinyarada haysa ayaa haddana waxaa jira ajaanib tiro badan oo shaqooyin kala duwan ka haya Soomaaliland. Wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, Hinda Jaamac Xirsi, waxay sheegtay 120 maalmood gudahood inay xaqiijiyeen tirada ajaanibta ka shaqeynaya gudaha Soomaaliland. Waxaa noo qabsoomay inaanu diiwaan gelinno dhammaan shaqaalaha ajnabiga ah ee ku sugan dalka Soomaaliland, kuwaas oo aanu dhammaantood rikoorkooda gacanta ku hayno, shaqooyinka ay u joogaan, cidda ay mas-uulka ka ah, goobaha ay ku sugan yihiin. Intaba mar labaadka annagoo rikoorkooda ka duuleynaa aanu xogta aanu ka soo ururinay inaanu ogaano aqoomaha ay ku kala joogaan.
waqtigan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin bulshada Soomaaliland ayaa wasaaradda shaqo galinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland waxay ku dhirtay inay ka faala qaado nolosha qoysas danyara oo ku kala nool gobolada Soomaaliland kuwaas oo ay cusleeyeen duruufo nololeed oo ay la liiteen waxaana ay sheegtay qoysaskaasi ay gacanta ku dhigeen noloshooda inay u damaanad qaadeen masaariif joogta waxaanu caawinay masaariifna u qornay qoysas barakacayaal ku ahaa abaarihii dalka ka dhacay haysta caruur bogta oo cudurro ay saameeyeen qoysas iska dhan oo haysta 5 caruur ama 6 caruur oo 5 qof kaliya uu ka caafimaad qabo ee kuwaas oo masaariif u qornay $200 bishii aanuna ku booqano bil kastaba marka ay dhamaato anagu aan u geyno oo aan iyagu soo doonani shaqaalaha dawladda Soomaaliland oo markii hore aan la ogeyn tiradooda rasmiga ah taasoo ay suuragal ahayd in hal qof oo kamid ah shaqaalaha dawladda uu mushaar ka qaato dhowr wasaaradood ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu daahfuray nidaam lagu tirinayo sidoo kale lagu tayeynayo shaqaalaha dawladda hawshaas oo ku soo dhamaatay muddo gaaraysa 7 maalmood war la helaaba tala la helaa si loo tayeeyo waxa laga marmaan noqoto inaan soo tirino muddooyinka muddada 7 ka casha bay hay'adda shaqaalaha dawladdu bari ilaa galbeed uquuy ilaa koonfur inta badka Soomaaliland leegayay isku qaybisay say xogta dhabta ah shaqaalaha dawladdu soo heesho habka ugu casirsan baa lagu diwaan gelinay waxa labeey maxay u diwaan gelinayna ku faleen matiradoodu ma sugeyna ma caaglo ma raadinayna ma inta aan shaqeeyo kaliyo ma aan u gol lahayn may laba ujeedo waaweyn baa ku hoos jiro kukoobad waxa weeye in shaqaalaha xogtoodi la soo helo tirintii baynu dhameyno xogtii aanu tirinta ka soo helay baanu tayinta dhaxmarinayna qaar bayna ogaaneen in tababar u baahin qaar bayna ogaaneen in xooluhu loo kordhiyay tahay qaar bay meel fufu ku shaqeeyay hawshaasi waxay ku soo dhamaatay si guul leh goobnimo leh waqtigeena ku eeg xukuumadda cusub ee Soomaaliland ayaa waxa dhirigelin weyn ay u muujisay haweenka in loo saaro fursadaha shaqada arintaas oo kamid ah mabaadiida madaxweena Muuse Biixi shir gole wasiirro oo gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland baa waxa lagu soo saaray baaq sheegaya in marka kaalimo shaqo ay soo banaanaadaan haweenka iyo hablaha aqoonyanka kaalimo gaar ah loo xiro oo loo xaseeyo si ay iyagu dhexdooda ugu tartamaan iyadoo laga jawaabayo baaqa ah kobcinta haweenka iyo isu soo gaarsiinta kaalimaha shaqo gaadiidka iyo jidadku waa kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha ee dal walba waana furaha kobaca dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo dunida labadaba Mudane Cabdullaahi Abokar Cismaan, wasiirka horumarinta jidadka ee Soomaaliland, waxa uu barnaamijkan muujinta waxqabadka u sheegay inay u hirgaleen dhowr qodob oo muhiim ah. Wadaayni noodis miyo, wali madaxsi saniyo. Wadaayni noodis miyo. Noodis miyo, meel wacan qaar maraayo. Waxaan dib u bilownay wadada Eergaabo oo qorsheysan yahay 40 km in la dhiso. 10 km ugu horeeyay marka way waxa weeyaan waa dhismeen ee hawsha labaad ee noo qabsoontay waxa weeyaan buuxbuuxintii wadada u dhaxaysa Hargeysa iyo Daarburuq oo iyaduna aan dhameystirnay waxa kaloon la kaashanay hay'adan SDF si loo soo badqabka gaadiidka loona yareeyo shidadka gaadiidka ee wasaaradda iyo hay'adda SDF waxay dhameystireen 7 km oo ah in loo sameeyo waxa loo yaqaan road mark ama calaamada wadooyinka sidoo qofku u garan karo haadka haadkiisa ku jira taasoo sahleysa fududeynaysa in shilal badan aanay wadada ka dhicin waxa kale oo aanu dardar gelinay namaystirka briska Irish briska abadweyne oo hay'addu ay qaadato ku haysay rajaynayna weekan insha Allah xariga laga shiri doono salaam briska la ilaahdo xayiramad leh iyo kahood geel loo kar labadana taatir baa lagu dhameeyay isla muddada 20 ka cishaa sidoo kale waxa aanu dib loo bilaabay wadada isku xidha gobolka Selal iyo gobolka Awdal booramay loo yacdo anagu qaan ka geysanay dadka deegaanka ku nool fundraising amba qaadanay u ururiyeen oo iyada dib loo bilaabay waxa kale oo aanu diwaan gelinay gaadiidka dawladda mashruuc casri ah oo gabagabo waxa kale oo aanu furnay xafiisyadii ee wasaaradda ku lahayd ee 6 gobol ee Soomaaliland ba way markaasi caadi wada shaqeynayaa maadaama wasaaraddu markii hore ahayd wasaarad
katimid hay'ado la isku daray iyo wasaarad wasaarad laga soo saaray marka alxamdulillaah imka wixii ka dambeeya ee 200 ka cisho waxay si toos ah gobolada dhan uga hawlgeli doona wasaarada xubna sidooyasheedii iyo howladeenadii ee gobolada iyo degmooyinka hadii aan la nashqadeenin dhulka oo aan la kala qorsheynin degsiimooyinka iyo daaqsinka iyo qaybaha kale ee dhulka way adag tahay in la helo jidad muhiim ah jid la'aanta ayaa caqabadihiisa waxaa la garowsadaa marka ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga sida dabka iyo duufaanta cabdirashid xaaji ducaale qambi oo ah wasiirka howlaha guud ee dhulka ee Soomaaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyay wixii uu qabsomay iyadoo aan dawladdu bil jirin ayaa waxa golaha wasiirada go'aan madaxweynuhu gudoomiyay laga gaaray in dhulku 3 bilood 4 bilood xiran yahay in aan dhul la qorsheyn karin dhulka waxaanu u sameeynaa gobolada badankooda kormeerayaal aan wasaaradda qoray oo dhulka kormeera waxay danguuda iyo meelaha la qorsheynayo iyo inay ogaadaan wasaaraddu waxay shaqo weyn ka qabatay degmada Wajale oo imika muddo 15 cashaa uu ka socday mashruuc magaalada lagu banaynayo waxa ahayd Wajale saad ogtiin way gubatay meel la maro malahayn meel dabdab is maro malahayn bilic iyo eegid magaaladii ma jirin waxa loo soo wareegay meelad kilometir ka soo wareegsay waxaanu banaynay 130 wado oo taa ugu yar konta tahay ilaa 1500 mitir wada lacag 100 kun ku dhawaa ka baxday lacagta badideeda waxa bixisay madaxtooyada wadada qorulugu iyo u dhaxaysa buuhoodle waa 54 km 54 km 8 sanadood tagay laba marin wadaa 8 sanadood laba marin colaadihi kalshaale ayaa xiray wadaduna waa baa odantay oo waxa ka baxay dhir wadadina waa la furay oo ilaa haddana baawurta si nabadgelyo ah bay u socotaa raasiga berbera sidii madaxweynuhu u xiray ee loo joojiyay arriki ka tiray iyo dhulkii la bixiyay sidii dawladdu ula wareegtay buu ku socday wax dambe oo ka soo yeerayna ma jiraan sidaasuna ku dhamaaday wasaaradda howlaha guud ee guriyeyntu waxay soo saartay go'aan cad oo sheegaya inaanay cidina fulin karin mashruucyada dhismayaasha ee dawladda loo dhisayo iyadoo aan lala socodsiinin wasaaradda howlaha guud taas oo markii hore aan dhici jirin dawladdu waxay go'aamisay xukuumadda Soomaaliland dhisma kasta oo dawladda loo dhisayo in la soo maro wasaaradda howlaha waana go'aan dawladeed ama dhismaha ahaado ama dayactir ha ahaado wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha muddadii xukuumadu ay shaqeynaysay waxa uu suura gashay in Hargeysa lagu qabto maraton caalami ah oo ay ka soo qayb galeen orodyahanada ajaaniba iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliland orodkaas oo ka koobnaa laba qaybood oo kala ahaa orodka 10 km iyo midka 24 km oo ku guuleystay orodyahan u dhashay wadanka UK waa ahayd markii ugu horreysay waa inoo yimaadaan 24 nin oo ajnabiya oo socda inay ku ordaan Soomaaliland oo ka kala yimi dafaa dunyada waxa kaloo dhacay orodkii maratoonka ahaa oo ahaa ka ujeedadiisa iyo magaciisa iyo loo bixiyay Soomaaliland maraton maratoonku waa 24 kilomitir saa wada saqaana ifankaasu ifan aada u sarreeya oo aada u wanaagsan buu ahaa sidoo kale waxaa Soomaaliland socdaal ku yimi madaxa xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ghana oo sidoo kale ah ku xigeenka madaxa ururka kubadda cagta qaaradda Afrika ee CAF waxaan ku soo casuunay gudoomiyaha kubadda cagta president of the football of Ghana oo isla markaana ah vice president of CAF way arkeen iyaga laftoodu baahiyaha ka jira garoomadeena dhalinyarada oo ah xoogga lagu tashanayo waxaa loo sameeyay sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo halabuurkooda iyo himilada ay ka leeyihiin nolosha unemployment-ka iyo shaqo la'aanta in dadka lagaga saaro in laga dhiirigeliyo oo laga maalgeliyo dhalinyarada ee halabuurka ay doonayaan inay ku sameystaan wax business ah inay basically u noqoto ama seed money-gi ay ku bilaabi lahaayeen waa sanduuq aad iyo aad loogu baahan yahay sidoo kale orodyahan u dhashay Soomaaliland ayaa dalka Djibouti waxay kaga qayb galeen maraton caalamiga iyadoo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Maxamed Mirabos uu goobjoog ahaa madasha
orodyahanada Soomaaliland ay kaga qayb galeen maratoonkaasi. Dhanka tiknoolajiyada iyo farsamada casriga ah marka la eegana xafiisada dawladda Soomaaliland waxa markii ugu horeysay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu ay u hindistay nidaamka afka qaraad loo yaqaan teleconference kaasi oo saamaxaya in mas'uuliyiinta dawladdu ay ku wada hadlaan hab maqal iyo muuqaal ah iyagoo ku kala sugan xafiisadooda sida uu sheegay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdiwali Suufi Maxamed oo hadlay markii mashruucaasi uu daahfuray madaxweyne xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil waxaan maanta halkan u joognaa inuu daahfurno mashruuca in la isku xiro qaab maqal iyo muuqaal ah laamaha dawladda oo afar wasaaradood ay isku xidhan yihiin imika oo si laafe wada hadlayaan waxa kale oo halkan u taaganahay inaannu dib u furno adeegii boosaha oo aan ku bilaabayno adeegga boosaha laamaha dawladda sidoo kale Soomaaliland waxa ay mamnuucday furaha internetka ee Soomaaliya ee sumadiisu ay tahay .co iyadoo shabakadaha nidaamkaasi isticmaalayna loo qabtay waqti ay kaga guuraan cimilada adduunka oo isbeddel weyn muujisay sanadihii ugu dambeeyey deegaanada Soomaaliland waa laga dareemay saameynta arrintaasi gaar ahaana xaalufka iyo roob la'aanta kumanaan geed ayaa la beeray dhaamam ayaa laga hirgeliyey deegaanada qaar sidoo kale duurjoog ayaa laga badbaadiyey ugaarsato si khaldan uga faa'iideysanaysay xeerkaas waxa weeye kaymaha iyo ugaadha marka kayntiisa loo ilaalinayo kayntiina waxa weeye maxaa laga shiday waa dhuxul kaymaha waxa ku soconayaan waa dhuxul marka inaan dhuxushina yareyno dhinacan kalena soo saaro wixii dhuxusha bedelayay taasina weyno hirgasho dhuxushi la dagaalanka dhuxusha hadii jeer dadka waxaan u imaan karnaa shita dhuxusha ah garan waaga oo daaya dhirta kale xaggan kalena shooladihii oo kala wada nooca ayaanu iyada ku dheedaday suuqii marka la keeno cashuur dhaaf u sameeyna kanu aragnay waddanka inuu kuba dhaqaaqay xabadiina oo meel gashaba demeshi meel ku jirtaba in laga soo saaro dalki ku dhaqaaqay dhalinyaradu ku dhaqaaqday cid kastaaba ku dhaqaaqday runtii waan xoogaanu saaray waan ku soo qabanay in imika dad baan ku xukunay in at least horta inta imika noo maxkamaddu runtii way nala shaqeeyeen qaybta amniguna uu nala shaqeeyay labaduba ilaahay baa mahadlay war way nala shaqeeyeen marka haddii dad baa maanta wax xidhan waxaan ku guuleysanay kale inaanu maaragtay dhisno dhaamam waaweyn oo laba dhaamam waaweyn oo midna laga dhisay gobolka Hawd midna laga dhisay Elfweyn labadiiba waxay qaadayaan 13,000 oo kilomitir oo biyo ah oo bacdii la dhigay ayay qaadayaan marka labadaasina runtii si wanaagsan oo guula ayay iyaguna ku dhamaadeen dhareyntii waxa weeyaan iyaduna 4,000 dhowr iyo 4,000 oo geyn waanu beeray way noo hirgaleen wax badan waanu imika bixinay inta waan bixinaynay oo dadka qaadanayay oo free baa lagu siiyaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo tixgelin siinaya daryeelka deegaanka ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa uu digreeyay madaxweyne ku asteeyay in maalinta 15ka April sanad walba ay noqoto maalinta dhirta iyadoo maalintaasi looga faa'iideysan karo in la beero kumanaan geed Saciid Xasan Cabdullaahi maareeyaha dekedaha ee Soomaaliland oo ahaa mas'uulkii qalinka ku duugay mashruuca malaayiinta dollar ku kacaya ee lagu maalgelinayo dekedda Berbera waxa uu sharaxaad ka bixinayaa waxyaabaha u qabsamay 120 ka maalmood ee shaqada ay waday xukuumadda Soomaaliland waxyaabaha noo qabsamay muddadan inaanu keenay fog liftiyo waaweyn oo qaadaya laba container iyo baabuurtii dhaadheera oo iyaguna 11 ahaayo ee la saaray liftiyada containerska oo iyaguna kusoo kordhay waxaa kaloo aan kusoo kordhinay imika muddadii tower lightskii waaweynaa ee habeenkii baxayay maadaama dekedu ay shaqeyso 24 saacadood waxaa kaloo aan kusoo kordhinay oo soo socda iyaguna waa tag boatkii maraakiibta soo xidhayay iyo pilot boatkii oo iyagana imika ayaa Turkiga kasoo dhaqaaqay insha Allahu muddadii gaabneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland xilka hayay ayay intaasna noo qabsoontay dekedu habeenkii lama soo xidhi jirin maraakiibta iyagana qalabkoodii waanu soo iibinay habeen iyo maalinba in maraakiibta la soo xidho waa waxyaabaha waaweyn ee noo qabsoomay shaqaalaha la tababaray waxaa la geeyay Thailand dalka Thailand
والله صار لسه كباس تقولي إما كشام باتجي ويمادين شن كلا هدنا عن درني بربر كهار دار وامبارتن دوان واني بقشة دكتور تجني وتشاله تراي بورت بايدا نلقى سمينا يا دول كيو سوي استجني دوحن شاء الله هاي إن أمد أودي أرجعودو إن كصواي مهم تاعي إسكتاش جودها هدنا متجر دار دوم ككمدا أو كليدي وح استرا أو إسكوف اللعبة isagoo aan kaashanin adduunyada kale taasii waxay muujinaysaa in maalgashiga shisheeyuhu uu caalamka oo dhan muhiim ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliland uu magacaabay wasaarad gaar ah hawlaha maalgashiga si ay u soo jiidato maalqabeenada caalamka Maxamed Axmed Cawad wasiirka maalgashiga ayaa tilmaamay in adduunyadu ay daneeyayso khayraadka Soomaaliland adduunka badana shirkadaha jira qiimeeya khataraha maalgashi ee dawladaha credit rating waxa ay raadada ay sameeyaan khataraha dalalkaas uu leeyahayna qiimeyn bay ku sameeyaan marka shirkadaha xiriir uun ka hawlgalaan xiriir la yeelan lahayn ay Soomaaliland u heli lahayd qiimeyntii u gaarayd oo taas tan ku guuleysano sumcadda Soomaaliland xagga maalgashiga iyo xagga kala dawladnimada kor u qaadato waxay daneeyaan kalunkeena waxay daneeyaan macdanteena waxay daneeyaan runtii inay muxuu ahaa wasiirahayna sabirka kala duwan oo daneynaya waxay daneynayaan beerahayna waxay daneynayaan kaabiyashina dhaqaale kala duwan dhammaantood waxa noo socda wada hadallo qaarkoodna isfahan hordhac ayaan wada gaarnay laakiin weli ma aan soo bandhigin dawladda hoose ee magaalada Hargeysa oo kab dhaqaale ka helaysa dawladda dhexe waxa ay suura gelisay in ku dhow 12 km oo wadooyina iyo xarumo loogu talagalay dabdamiska iyo sariibad laga hirgeliyay magaalada Hargeysa waxaana ay daafurtay mashruuc dib loogu habeynayo caasimada Hargeysa iyo xarunta dawladda hoose waxyaabaha noo qabsomay waxa kamid ah waxa noo dhigmay 12 km oo ah wado asfala oo ah wadada ay nooca ay Soomaalidu taqaan hooga iyo 2 km oo ah tiiman walka ahayd ee lagu dhisay waxa imka dhameysku jira oo nu fulinay 120 cashood gudahoog ee saldhigii dabdamiska ee degmada Ibraahin Koodbu waxa isagana dhismihiisi bilowday oo socdaa aanu kharashkiisina bixinay ka degmada Maxamuud Haybe iskuulka Maxamuud Axmed Cali laga dhisi doono laga dhisayay markaa dhismihiisu bilaabmay iyo ka New York isa oo laga dhisi doono maslaxa agtiisa sahibadii degmada Axmed Dagax ayaa iyaduna imika dhamaatay muddada 120 ka cisho waxa jira mashruuca ay naga maalgelinayso hay'adda magaalada KGSOL oo ah mashruuc maalgashiya oo lagu dhisi doono xaruntii dawladda hoose iyo mashruuca GIS ka oo noqonaysa markii koowaad ee ahkeysi inay number wada yeelato oo address yeelato address kaas oo ay ku wada shaqeyn doonaan koob dawladda hoose oo fulinaysa layrka biyaha ee telefoonada wasaaradda maaliyadda intaas oo dhana ay hadhow tola ka faa'iideystayaasha mashruuca noqon doonaan iyo dawladda hoose oo noqota e-government oo noqoto processka ay maraan faylasha oo dhan iyo shaqada dawladda hoose mid noqonaysa computerized mashruucaas oo madaxweynuhuna daafuray golaha deegaankuna isagoo miisaaniyadda qaybta phase-kii koowaad ee maalgashiga ee sanadkan ugu jiro ay ansixiyeen qaxoontiga magangelyada soo biday Soomaaliland iyo kuwa ku barakacay gudaha dalka ayaa muhiimad weyn waxay u tahay xukuumadda Soomaaliland ee jirta 120 maalmood waxaana loo sameeyay hay'ad maareysa qaxootiga iyo dadka gudaha ku barakacay waxa ugu horeeyay wuxuu ahaa dhismaha soo aragtay ee imka socda waa intii aan joogay ba la bilaabay waa wax qabadkii ugu horeeyay waxyaalaha kale ee qabsamay waxa kamid ah heedaha la shaqeeya ee hay'adda la shaqeeya ama UN ha noqdaan ama international ha noqdaan ama local ha noqdaan ee shirista joogan u yaalanay oo runtii aad moodaysay heed walba sayid doonaysay inuu shaqeynayo iyagana waxaan ku soo riday wadada wada shaqeynta sida anagu aanu doonayno ama siyaasadeeda inay ku shaqeeyaan baahida anaga inay weydiyaan waxaan u qaybinay 6,998 qoys oo barakacyaala waxaanu qaabilay soo noqdayaal baa la yiraahdaa waa dadka reer Soomaaliya dibadda ka soo noqday Yemen oo kale 900 oo qoys baa ka soo noqday waanu qaabilay waxa jira dad qaxuntiya oo dalkeena yara jooga dadka anagu waxaanu diiwaan gelinay 18,345 qof intaanu joognay dad ilaa 5,000 gaaraya way noqonayaan waxyaalaha aanu qabanay waxa kamid ah dad barakacyaal ah
howlaha ugu muhiimsan ee ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah arrimaha guduhu waxaa gacanta ay ku dhigeen shan ka mid ah 7 gacan ku dhiigle oo dilal geystay. Waxaa la soo aftaray shaqaaqooyin ka jira gobollada bari ee Soomaaliland. Arrimaha dibadda ayaa si weyn uga shaqeysay 3 safar oo madaxweynuhu ku tagay dalalka Ethiopia, Djibouti iyo Imaaraadka Carabta oo aqbalay baasaboorka Soomaaliland. Militariga Soomaaliland waxaa markii ugu horreysay ay gaareen deegaanka Tugaraqa gobolka Sool halkaas oo aan hore loo gaarin. Wasaaradda caafimaadka waxay hawlgelisay 24 xarumood oo caafimaad waxaana ay talaashay in ka badan 1 milyan oo caruur ah. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo markii ugu horreysay hirgelisay in ardayda lacag la'aan lagu siiyo buugaagta cilmiga. Wasaaradda biyaha ayaa 9 ceel waxay ka qoday duuleedka Barbara 120 maalmood gudahood. Wasaaradda maaliyadda ayaa diyaarisay miisaaniyadda qaranka oo 130% ka badantii hore iyadoo ciidamada iyo macallimiintana loo kordhiyay mushaharka. Wasaaradda beeruhuna waxaa qodaal lacag la'aan ay ku caawisay beeraleyda. Xukuumadu waxay hirgelisay sanduuqa shaqada qaranka iyo sanduuqa dhalinyarada oo ay ku shubtay $200,000. Wasaaradda deegaankuna waxay muddadan ay hirgelisay 2 dhaam oo ay ka qoday Beledweyne iyo Ceelafweyn. Macdanta iyo tamarta ayaa soo gabagabeysay sahaminta shidaalka ee gobolka Togdheer waxaana ay bilowday sahamin kale oo laga sameeyay gobolka Saaxil. Hay'adda shaqaaluhu waxay dhameystirtay tirakoobka dhammaan shaqaalaha dawladda. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ayaa 10 kilometir oo laami ku kordhisay wadada Ceyrigaabo 120 maalmood gudahood. Wasaaradda howlaha guud iyo dhulka waxa ay nidaamisay qorshe magaaleedka Wajaale oo dhawaan ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysigu waxay xeebaha Soomaaliland ka mamnuucday maraakiibta shisheeye ee kalluunka xaalufisa. Wasaaradda dhalinta iyo ciyaaruhuna waxay suuragelisay maraton caalamiya oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah. Wasaaradda shaqaduna waxay diiwaangelisay dhammaan ajaanibta waddanka jooga iyo shaqooyinka ay hayaan. Wasaaradaha aan ka dhex muuqan waxqabadka 120 maalmood waxay ku soo bixi doonaan hab qoraal ah oo lagu muujin doono buugga waxqabadka.